Donald Trump oo u diray Putin ergeygiisii Steve Witkoff xilli uu ka baryayo xabad joojinta Ukraine iyo Putin oo dhegta ugu dhibciyay in dagaalka uusan istaagin ilaa gobollada uu rabo uu qabsado. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo sawiraantiisii uu la galay ninkii jirka gabdhaha yaryar ka ganacsan jiray laga helay guriga ninkaas oo baaritaan ay ku sameeyeen sirdoonka Mareykanka. Dowladda Ruushka oo mar kale Iiraan gaarsiisay digniinta ah in uu dhow yahay weerar mar kale lagu qaado xarumaheeda cusub ee nukliyeerka kaasoo ay abaabulayaan Israa'iil iyo Mareykan. xogahaas ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkan adigoo like saarin ha ka tegin janalka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay aad ayaad u mahadsan tahay. haddii aanu ku bilowno taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 6 bisha Agoosto 2025. u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la ogaaday in uu u diray Moscow ergeygiisa Steve Witkoff ee isagu u qaabilsanaa wadahadalka iyo nabadeynta gobolka Bariga Dhexe si uu Putin u gaarsiiyo fariin uu Trump rabo in Putin xaaladiisa uu ku qaboojiyo uuna markaa ku qasbo inuu aqbalo xabad joojin iyo in la istaajiyo guud ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka markaa ka dhexeeya. xalay ayay ahayd markii muuqaalka uu ka soo muuqday Trump isaga oo mar kale ugu hanjabaya Ruushka haddii uu 10 beri gudahooda ku aqbalin xabad joojinta Ukraine dagaalkeeda in uu heli doono cawaaqib xumo ka dhalata canshuur xad dhaaf ah oo la saaro guud ahaan waxyaalaha Ruushka uu wadamada kale ee adduunka u dhoofiyo. laakiinse Putin ayaa dhegta ugu dhibciyay in aan loo joojin doonin waxa uu Mareykanka meelaha la taagan yahay ee u muuqda inuu Ruushka u hanjabayo. hase ahaatee saaka waxaa magaalada Moscow ka degay xilli Trump uu sida ugu booteynayo Ruushka ninkii ergeyga u ahaa ee Steve Witkoff kaasoo maanta lagu wado magaalada Moscow in uu kula kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. fariinta uu sido ayay markaasi Reuters ogaatay waxaana intooda badan fariintan marka uu Trump u wado ergeygiisa ee loo gudbinayo Putin ay ka turjumaysaa in Trump uu Putin ka codsanayo in dagaalada Ukraine uu la galay gebi ahaan la joojiyo si nafta baxaysa ay markaasi halka uga baxdo. wuxuuna sheegay in Trump uu aad u doonayo marka laga tago bootada miidiyaha uu u marinayo Putin laakiin ujeedka dhabta ah ay tahay in uu ka rabo inuu joojiyo dagaalka Ukraine asaga oo ku bedelanaya in laga qafiifiyo cunaqabateennada markaasi saaran dowladda Ruushka oo ay saareen Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka. Putin ayaase waxa ay u badan tahay ayaa la yidhi in mar hore jawaabta uu siinayo ergeyga Steve Witkoff ay tahay ilaa iyo uu qabsado gobollada Ukraine ay Ruushka markaa ka haysato ee asal ahaan Ruushka uu leeyahay ilaa uu markaasi Ruushka qabsado in uusan wax xabad ah joojinaynin. qaar ka mid ah gobolladan ayuuna mar hore ka gaarsiiyey oo uu gacanta ku dhigay inkastoo qaar yaryar ay markaa u harsan yihiin oo gobollada Ukraine ah kuwaas oo uu rabo dhul ahaan inuu dib uga soo celiyo Ruushka iyada oo markii hore ay ka tirsanaayeen Ukraine. si kastaba ha noqote qorshaha Putin ee hadafka dagaalka ayaa lagu sheegay in ay tahay gobolladii Ruushka uu ku waayay markaasi in Ukraine ay qaadatay inuu gacantiisa dib ugu soo celiyo kadibna uu wada hadal la galo Ukraine oo uu Putin aqbalo inuu la kulmo madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky kadibna sidaas dagaalka marka uu ku soo dhamaado. haddana waxaa la sheegay in ay gobolladii wax yar uga harsan yihiin dhowr gobol kuwaas oo weli uusan gacanta ku dhigin. si kastaba ha noqotee Trump oo arrinta dareensan wax uu ka qaadi karo habeeraatee ma laha oo aan ka ahayn inuu ku hanjabo in la saari doono cunaqabateen shidaalka iyo waxyaalaha kale ee Ruushka markaasi uu dunida iyo wadamada kale marka uu u dhoofiyo.
laakiinse Trump weli waxa uu quudareynaya ayaa la yidhi in Putin uu qaato amarkiisa oo ah in uu xabadda joojiyo. Laakiinse hadda ay muuqato in Putin iyo Trump ay isku soo dhowaanayaan maadaama hadafkii dagaalka ee Putin inteeda badan la gaaray intii wadahadalka markaa lagu mashquulsanaa. Qodobkeena xiga haddii aanu fiirino dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa fadeexaddii ugu weyneed saaka dhexda kaga jira. Maxamed bin Salmaan ayaa laga soo saaray qaar ka mid ah sawiraantiisii uu la galay ninkii lagu magacaabayay Epstein oo isagu hadda caan ka ah dunida oo idil, kaas oo markaasi isagu jasiirad uu samaystay ku iibin jiray jirka gabdhaha yaryar, weliba isaga oo halka ku casuumi jiray madaxda dunida kuwooda ugu sarreeya, kadibna muuqaalo laga duubay ay markaa sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ku handadi jireen hogaamiyaasha iyaga oo wax walba oo ay rabaan markaa samaysanaya. Hadda Maxamed bin Salmaan dhaxal sugaha Sacuudiga waxa uu ka mid noqday qaar ka mid ah madaxdii sawiraantooda laga helay jasiiraddaas oo ciidanka sirdoonka Mareykanka baaritaan ay sameeyeen galka feelashiisa laga helay gurigii uu deganaa Epstein oo isagu xabsiga isku dhex dilay. Si kastaba ha noqotee waxaa la helay ninka kale ee isaguna madaxda ka ah hay'adda DP World ee isutaga Imaaraadka Carabta, weliba ninka guud ee isagu CEO-ga ka ah ayaa asna laga helay oo Imaaraati ah sawiraanta ragga markaasi gurigiisa joogi jiray oo mar walba booqan jiray oo gabdhaha markaasi yaryar ee uu ninkan jirkooda ka ganacsanayay ama madaxda uu u geynayay raggii quudan jiray ayay ka mid noqdeen. dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa la soo fashiliyey xogta maanta ay heleen Mareykanka iyo sawiraanta isugu jirta in ninkan asalkiisa Yahuudiga ah ee Epstein ee jasiiradda dhan u samaystay inuu madaxda jirka gabdhaha yaryar uu halkaasi markaa uga iibiyo, kadibna muuqaal laga duubay hadhow madaxda lagu handado in Maxamed bin Salmaan dhaxal sugaha uu Sacuudiga qasri weyn ninkan uu ka siiyey, halkaasna markaa ay wax walba ku wada samayn jireen. Isutaga Imaaraadka Carabta madaxdooda ayaa sidoo kale laga helay sawiraanta guriga markaasi Epstein laga soo saaray. Si kastaba dad badan oo muslimiin ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay waxay aad isku weydiinayaan maxaa Carabta dhiigga ka qaada marka ay noqoto qadiyadda dadka Falastiiniyiinta ah. Waaba dad mar hore muuqaalo laga duubay sir ah oo lagu handado kuwaas oo haba yaraatee aan far nuuxin karin. Haatanna waxaa magaalada ama internetka wareegaya sawiradii ay Mareykanka soo bandhigeen ninkii jirka gabdhaha yar ka ganacsan jiray iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ninka kale ee Imaaraatiga ah ee hay'adda DP World guud asaguna markaasi iska leh ama mas-uulka ka ah oo sawiraantiisii ninka uu la galay isaga oo gurigiisa joogi jiray markaa la soo qarxiyey. Warbixinta u dambaysa dowladda Iiraan mar kale waxa ay heshay xog rasmi ah oo kaga imanaysa sirdoonka dalka Ruushka. Xogtan rasmiga ah ayaa Ruushka waxa uu Iiraan u sheegay in markan uu aad u walaacsan yahay maxaa yeelay sida ay wadamada reer galbeedka Israa'iil iyo Mareykanka ay u diyaariyeen qorshe weerar cusub ah kaas oo halistiisa ku leh dhanka Iiraan. Iiraan waxa ay si buuxda ugu diyaar garowday guud ahaan in ay markaa ka jawaabaan haddii weerar lagu soo qaado muddo 48 saacadood gudahood. Shalay ayay ahayd markii uu Ayatollah Cali Khamenei u magacaabay xoghayaha guud ee guddiga amniga cusub ee markaasi xaaladii dagaalkii 12 beri Israa'iil iyo Iiraan ka dhashay ninka lagu magacaabo Ali Larjani. Ali Larjanina kadib uu ansixiyey in guddigaas uu hogaamin doono madaxweyne Mas'uud Pezeshkian iyada oo Ali Larjani uu ahaa la taliyay Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan ayaa la sheegay in ay markaasi qalin iyo buuq qaateen 12 beri dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo iyaga in ay wixii ay daciifka ka ahaayeen oo dhan dib u saxeen sida nidaamyada difaaca oo ay hadda gacanta ku dhigeen nidaamka S-400 ee Ruushka
kaasoo awood u leh in uu helo diyaaradda raadarada ka dhuumatay ee casriga ah ee F-35. Sidoo kale waxa ay markaasi dib u heleen nidaamyo difaaci diyaarado dagaal oo Shiinuhu uu farsameeyo, kaasoo hadda ka mid ah kuwa saaxadda dagaalka guulo waaweyn ka haysta. Si kastaba ha noqotee, iyada oo taa jirta ayaa la aaminsan yahay, sida Ruushka uu sheegayo, in 100% hadda la diyaariyey weerar ka xoog badan kii 12 beri, kaasoo marka hore Israa'iil ay bilaabi doonto in ay ku qaaddo gudaha Iiraan, kadibna Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ay geli doonaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Mahadsanid.